arinta dhuxusha waxaynu u baahanahay in ay uqaasha iyo wax garadku intay isaga yimaadaan ay saxeexaan in wal cidii lagu dilo anu dawladda waan baan la tagayaa qorshaan la tagayaa cidda ku dhimaata ee dhuxusha lagu dilo inaynaan isu qabsan reer Sanaagoow saxeex baan ka rabaa qoraalkaas anigoo jeebka ku wata qoraalka inaan la tagaan doonayaan aan ku dagaaltago taas aynoo ballana nin walba waxa oqaal walba waxa la doonayaa inay soo iyo boqorada waxa la rabaa inaan saxeexdaan wiilkiina isnaha ogaado xilligiisa waa u dhamaatay mar dambe waa looga dulqaadan maayo dhirta boolashido dhilka halka dhirta lagu joojiyo.